jeceshahay ilaahay inuu ku jeclaado ma jeceshahay ilaahay inuu raali uu kaa noqdo ma jeceshahay ilaahay inuu macaaga uu noqdo mar walba kuu kaalmeeyo kuu nusreeyo wax walba ood u baahan tahay uu ku siiyo ku hanuuniyo ku jeclaado ku soo dhoweeyo ku toosiyo ma jeceshahay haddaad jeceshahay toddoba astaamaan kuu sheegi uu ilaahay kugu jeclaanayo raalli kaaga noqonayo aad ugu dhowaanaysid waa toddoba sifo inaad ku sugnaatid sifada koobaad waa alixsaan waa inaad fiicnaatid hadalkaagu inuu fiicnaado ficilkaagu inuu fiicnaado cibaadadaadu inay fiicnaato an tacbud allaha kaannaka taraah inaad ilaahay u caabuddo sidii qof arkayo oo kale inay akhlaaqdaadu fiicnaato sidaasuu ilaahay kuu jeclaanayaa ilaahay waxau yidhi waaxsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin wanaagsanaada buu ilaahay yidhi darajada alixsaan gaadha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin kuwa wanaagsan ayuu ilaahay jecel yahay ilaahay waxa uu yidhi liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada kuwii wanaagsanaaday waxaa u sugnaaday alxusnaa janna u sugnaatay iyo waziyaada iyo ziyaada u sugnaatay janno iyo ziyaado ziyaadadaasi waa annadaru ilaa wajhi illaah waa wejiga ilaahay inay arkaan ilaahaad caabudi jirta inaad aragtid maxaa ka weyn maxaa ka fiican allahu akbar sayidkeennii nebi ciise calayhi الsalaam waxa uu yidhi laysa alixsaanu an tuxsina ilaa man axsana ilayk ixsaanku ma aha wanaaggu inaad wanaajisid qofkii ku wanaajiyey tilka mukaafa'a taa waxaa la yidhaahdaa wanaag oo qofkii u abaalgudday ayaa la yidhaahdaa ixsaanku muxuu yahay waxa uu yidhi an tuxsina ilaa man asaa'a ilayk qofkii ku xumeeyey ood wanaajisid weeyaan waa darajo sare maxay ku gaadheen inuu ilaahay raali uu ka noqdo inuu ilaahay jeclaado inay jannada galaan inay ilaahay arkaan maxay ku jeclaadeen kuwaas ilaahay waxau idhi innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin waxay ahaayeen adduunka markay joogeen qaar wanaagsan bay ahaayeen akhlaaqdoodii iyo qowlkoogu uu wanaagsan yahay idan sifada ugu horeeya astaanta ugu horaysa waa inaad noqotid qof fiican calaamadda labaad astaanta labaad uu ilaahay kugu jeclaanayo raalli kaaga noqonayo waxa weeye attawba inaad ilaahay u toobad keentid mar walba ilaahay aad u noqotid ilaahay waxa uu yidhi ina allaha yuxibu الtawaabiin ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa mar walba toobad keena ay ilaahay u noqdaa ilaahay wuxuu doonayaa inuu toobada kaa aqbalo dembiga inuu kaa maydho ilaahay kugu farxayaa toobadaada markaad ilaahay u soo noqotid ilaahay kugu farxayaa maxaa ka fiican marka inaad ilaahay u noqotid ilaahay u toobad keentid ilaahay ku jeclaanayaa toobaduna waa astaanta labaad uu ilaahay kugu jeclaanayo ta saddexaad ilaahay waxa uu jecel yahay uu kugu jeclaanayaa uu raalli kaaga noqonayaa waa atatahur inaad isdaahir yeeshid qalbigaaga inaad nadiif ka dhigtid jidhkaaga inaad nadiif ka dhigtid dunuubta inaad iska maydhid iyo tahaaradii xisiga ahayd jasadiga ahayd wahiyaabaka fatahhir ilaahay waxa uu leeyahay wahiyaabaka fatahhir ilaahay waxa uu jecel yahay kuwaasi isdaahir yeela ayuu ilaahay jecel yahay ina allaha yuxibu الtawaabiin wayuxibu اlmutatahhiriin kuwa isnadiifta ku dadaala iimaankooga iyo qalbigooga iyo caqligooga iyo jidhkooga intaba nadiifiya
nadaafadda ku dadaala taana ilaahay uu jecel yahay ilaahay baad ugu dhowaan raalli buu kaaga noqonayaa sifada afaraad oo alla kugu jeclaanayo kugu soo dhowaynayo darajo sare uu kugu siinayo ta afaraad oo alla ka cabsi ilaahay ood ka cabsatid ilaahay waxa uu leeyahay faina allaha yuxibu almuttaqiin ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ka cabsada isaga cadaabkiisa ka cabsada cuquubadiisa ka cabsada naartiisa ka cabsada iska ilaaliya macaasida daacada ilaahay u orda kuwaasuu ilaahay jecel yahay shirkiga iyo xumaanta iyo dunuubta ka fogaada astaanta shanaad oo ilaahay kugu jeclaanayo sifadaasi waa asabr inaad sabir yeelatid ilaahay waxau leeyahay wallaahu yuxibu الصaabiriin ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabra daacaadkiisa khayrka ku sabra maxaarimta ilaahay uu kaa xarimay ka sabra ka joogsada qadarka iyo masaa'ibka dhacaya ee qoran ku sabra kuwaasuu ilaahay jecel yahay ilaahay maxaa ka fiican jannada markuu ilaahay uu ku geeye ee jannada aad geshid ay malaa'igtu kugu soo gasho ay tidhaahdo salaamun calaykum bimaa sabartum fanicma cuqba addaar malaa'igtii baa soo gelaysa min kulli baab albaabada jannada waxay ku leeyihiin salaamun calaykum nabadgeliyo korkiina ahaato jannada maxaad ku gasheen waa bimaa sabartum sabirkiinni awgeed daacadii ilaahay baad ku sabirteen maxaarimtii baad ka sabirteen qadarkii ilaahay ayaad ku sabirteen ta lixaad waa altawakul cala allah ilaahay ood tala saaratid asbaabta ood la timaadid aad ilaahay arrintaada u dhiibatid ilaahay wuu kugu jeclaan ina allaha yuxibu almutawakiliin ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa tala saarta arrintooda hagaajiya dabadeed dadaala dabeedna ilaahay tala saarta maaha asbaabta inaad ka tegtid oo tidhaahdid ilaahay ayaan tala saaranaya sababta la imo ilaahayna tala saaro acqilhaa watawakal tawakulkuna waa wuxuu ilaahay kugu jeclaanayo ilaahay muuna kugu filnayn ilaahay waxau hi alaysa allaahu bikaafin cabda ilaahay addoonkiisa muuna ku filnayn qofka ilaahay tala saarta ilaahay kugu filan yahay ta toddobaad waa cadaalad waa inaad la timaadid cadaaladda ilaahay uu jecel yahay awlaaddaada dhexdooda dadka dhexdooda naftaada xataa qofkani iyo adiga haddii aad isqabataan cadaalad yeela mar walba inaad cadaaladda aad ku dadaashid ilaahay waxau le ina allaha yuxibu almuqsitiin ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda la yimaada cadaaladdan ku dadaano toddobadaa sifo ilahay kugu jeclaanayaa raalli buu kaaga noqonayaa waa u dhowaanaysaa jannooyinka ilaahay